dhuhur wanaagsan saaxiibayaal halkan waa codka gobolada dhexe waxaad saaxiibayaal ku soo dhawaataan warbixii dalka dibadda naga soo gaaray qodobada saaxiibayaal maanta aad ku dhageysan doontaana waxa ugu waaweyn ahlu sunna oo shaacisay liiska xubnaha laga siiyay baarlamaanka galmudug maamulka degmada cadaado sheegay in ay bilaabatay wajigii saddexaad ee bilic soo celinta degmada madaxweynaha maamulka jubbaland oo dowladda federaalk ee soomaaliya ku eedeeyey inay hor istaagtay qorsha dalka dib loogu soo celinayo qaxootiga soomaaliya xiisad maanta ka taagan gobolka sool kadib markii qof shacabaha lagu dilay halkaasi ayaa xoogan oo ku degay qaybo ka mid ah gobolka hiiraan madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo ka hadlay mowqifkiisa ku aadan doorashada la filayo inay ka dhacdo 2020ka soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale aad ugu bogo doontaan warka duhurnimo ee maanta balse iminka warar ku saleysan xaqiiqada ka dhageysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe idaacad lagu qabo kalsooni la hubo wararkeeda waa warbaahinta codka gobolada dhexe warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal waa duhurnimo isniin ah taariikhdana ku beegan tahay 23-ka bisha 2-aad 2019-ka iminkana warkii oo dhan oo aan idiin akhriyo anigoo Cali Ciise Xuseen ah ahlu sunna ayaa shaacisay liiska xubnaha laga siiyey baarlamaanka galmudug mubaarak maxamuud sheekh aadan ayaa qodobkan sii dheereynaya hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca ayaa shaacisay liiska ilaa 20 xubnood oo wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya ka siida baarlamaanka cusub ee loo dhisayo dowlad goboleedka galmudug qoraal ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda ee galmudug maxamed shaakir Cali Xasan ayaa lagu soo bandhigay magacyada 20 xubneed ee ka soo galaya baarlamaanka galmudug dhinaca ahlu sunna iyo beelaha ay ka soo kala jeedaan warqada ka soo baxday ahlu sunna ayaa lagu yiri madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug markuu arkay muhiimadda ay leedahay dadajinta dhismaha maamulka galmudug markuu tixgeliyay talooyinka bulshada iyo qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug markuu tixgeliyo codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ay ahlu sunna wal jamaaca soo xulayaan 20 xildhibaan oo ka mid noqonaya 89 xildhibaan ee galmudug markuu tixgeliyo heshiiska dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ahlu sunna wal jamaaca ay galeen bishii December ee sanadkan 2019ka wuxuu soo magacaabay 20 xildhibaan ee ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee galmudug xildhibaanada ayaana kala asidatan xildhibaan Axmed Maxamed Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka galmudug ka soo gelaya dhinaca magaalada Cabdiwaaq xildhibaan Bashiir Ashiq Axmed Cawaali oo ka mid ah xildhibaanada ka soo gelaya baarlamaanka galmudug magaalada Gaalkacyo xildhibaan Bashiir Xaashi Diraa oo ka mid ah xildhibaanada dhalkooda cusub ee ahlu sunna soo magacowday xildhibaan Cabdul Qadir Joon Barre oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka galmudug ee ka soo gelaya dhinaca magaalada Dhuusamareeba xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka galmudug ka soo gelaya magaalada Cadaado iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi Maxamed Faarax oo dhakiis ka soo jeeda magaalada Cadaado xildhibaanada kale waxaa ka mid ah ahlu sunna soo xuleen Cabdi Maxamuud Fiido xildhibaan Cali Dhoof Aadan Yuusuf oo dhakiis ka mid ah xildhibaanada ahlu sunna soo xuleen ee ka soo jeeda magaalada Dhuusamareeba xildhibaan Canab Maxamed Cusubale Waasuge oo dhakiida ka mid ah xildhibaanada cusub ee galmudug ee laga soo xulayo ama laga soo xulay magaalada Xiraale xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi Cabdiwaaq xildhibaan Mahad Kilic Warsame Cabdiwaaq iyo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo dhakiis ka mid ah xildhibaanada galmudug ee ka soo galaya dhinaca magaalada Gaalkacyo ama laga soo xulayo ama ka soo jeedaba magaalada Gaalkacyo xildhibaan Mawluud Sheekh Cali Tahliil Cabdiwaaq xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Fiido Dhuusamareeb xildhibaan Muhiyiddin Sheekh Cabdullaahi Cismaan xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahin oo dhakiis ka mid ah xildhibaanada galmudug ee ka soo galay dhinaca degmada Xiraale xildhibaan Shaacir Shiiqo Maxamed xildhibaan Xuseen Axmed Carab Xiraale iyo xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan oo dhakiis ka mid ah xildhibaanada galmudug ee dhinaca Dhuusamareeb ka soo jeeda 20-kaas xildhibaan ayaa ahlu sunna dhalkooda maantaba ku dhawaaqeen kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka galmudug maamulka degmada Cadaado ayaa sheegay in ay bilaabatay wejigii saddexaad ee bilic soo celinta degmada haddaba waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Cabdullaahi Xaaji oo halkaasi ku sugan waxa uu inaga warbixiyey siday hawshaasi u socoto
gudaha magaalada waxa ka socda shaqadii bilcelinta magaalada ee maalmihii ugu dambeeyay ama toddobaadyadii ugu dambeeyay ka socday gudaha magaalada. Shaqada waxa waday guddiga degmada ku soo magacaabay maamulka degmada Cadaado, waxayna guddigani ay ka shaqeeyeen bilcelinta magaalada sidaa la socotid baa xal iyo barihii ugu dambeeyay magaalada laamiga iyo wadooyinka biyaha celin jiray waxay ka qaadayeen ciiddii fadhiday ee biyaha ay mari waayeen awal. Waxaa hadda ila jooga madaxa qorsheynta degmada Cadaado, bal diwaan inaga warbixi shaqada taakay iyo waxyaabaha isbedelka taakaa samaysta. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay warbaahinta iyo Cabdulaahi Xaaji. Shaqadu waa la sii dardargeliyey. Hadda waxaa la wadaa cabirkii shaansayaasha biyaha ku degi lahaayeen iyo khilaaf saaro. Waxaa kaloo lagu jiraa qaybtii saddexaad oo guryaha miisaska loo qaadayay, guryaha hortooda lasoo dhigay, iyo balbalooyinka laga soo dhisay wadooyinka oo dhammaantood la rabaa iyagana in haddeer faybka saddexaad lagu qaado. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in ay dadku ogaadaan in la rabo miisaska ay guryahooda hortooda dhigeen iyo balbalooyinka ay guryaha hortooda dhigeen dhammaantood in la qaadi doono. Cid walba maanta ma aana ogeyn haddoo yeeshadhay faybkii saddexaadaa la galay. Waxaa la doonayaa dhammaantood in laga qaado wadooyinka, in la wareejiyo guryaha hortooda waxa la soo dhisay. Marka qaybka afaraadna insha allahu tacaala waxaan gaari doonaa sidii aan meelaha qaar haddii awooddeenu ay noqoto aan u saari lahayn saal wadooyin kale cusubnaan bixilaha diwaan laakiin weliba shaqada sidii hore waa ka cusbeedo injineer aad keenteen oo weliba meesha biyuhu ay u degayaan iyo biyuhu meesha ay u sarreeyaan cabirayay inta ku kalsoonaa waa guriga ay degahayeen balbaladii ka soo dhigtay iyo kuwa miisaska dhigtay ee saa ku galaya qudaarta ku galaya dhammaantood in la xaaqi doono arrintan ay ku baraarugaan dadku amarkaasna maamulka degmada bixiyey. Guriguna waa amar u qaban berita wax laga bilaabo inay dhammaan ka banneeyaan dadka guryaha hortooda wax soo dhigtay maatantii. Diwaan sida la socoto hadda adkaagana hadalkaagana ku jirtay qaybtan saddexaad waxaa ka mid a in wadooyinka iyo meelaha dhismooyinka qaldan ay ku aadan yihiin maxaa intee qorshaysan maamulka ahaan maadaama dad xoolaheed iyo guryahooda rasibinaya wax walba danta guudaha ka horeysa cidii aan tigeliso ama ciid ku shubta ama miis dhulka ku kaawitay haddii aan ayada daalac loo raacanayna sib leedahay waxaan ka codsanaynaa dadkana sandaqadooda iyo alaabtooda ay guryaha soo ay ka qaataan laga bilaabo berito cadayskii saddexaadaa bilaabanaya cid laga warsan doontana ma jirin waa danta guud hor istaagi karta alaabteeda ka qaadata guryaha cabirka caadiga oo la ogyahay ee ka saara waa laga wareejin doonaa wadooyinka deegaanka oo ugu horeeyaan laami. Taasi waxa uu ahaa madaxa qorsheynta ee degmada diiwaan macalin. Shaqadani beryihii ugu dambeeyay waxay ka socotay magaalada Cadaado. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay in ay hor istaagtay qorshe dalka dib loogu soo celinayo qaxootiga Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowbi ayaa sheegay in ay socoto qorsho dib loogu soo celinayo dadka qaxootiga ah kuwaas oo ku nool dalalka dariska ah gaar ahaan Kenya. Hayeeshee waxa uu sheegay in qorshahaasi ay hor istaagtay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qorshahani ay waday qaramada midoobay si dalka dib loogu soo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed looguna sameeyo magaalada Kismaayo, isagoona ka digay in la siyaasadeeyo dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalka Kenya. Barnaamijka dalka dib loogu soo celinayo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ayaa waxaa waday hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Hayeeshee Axmed Madowbe waxa uu sheegay in la hor istaagay in la siyaasadeeyo sax ma aha. Dadka qaxootiga gobolkaana u badnaayeen sababtoo doontaa soo noqonaya irtaaniiska. Haddii meelaha siyaasadda lagu qaybinaya oo degmooyinka loo qaybiyo tanaa daran waxaa xaq u leh cidda ugu badan iyo tirada in wax lagu qiimeeyo in siyaasad iyo political loo sameeyo sax maaha. Waxaan leeyahay dowladda federaalka
هكذا سياسيين حيارة مجتمع الله قبلنا يباهي قارك يا إيجاد وحسياسة بقيري كرماء وعلى سياسيين كرماء تدكوا الصومالي دمكوا الصومالي ويروا بل إنت قفل تبيد القحوتي والله روقي مالي لكن الدين يلاهد على لا سنة لا سنة لا سنة لا سنة الله صحة ما تعمل كوان يلاهي dhanka kale madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta isla xisaabtan ku sameeyay shaqooyinka ay qabteen sanadadii la soo dhaafay iyo waxyaabaha sanadka soo socda 2020ka wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha Jubaland madaxweynaha ayaa dhamaan waaxyaha wasaaradda ka dhageystay warbixin la xiriirta sanadkii tagay waxyaabihii u qabsomay dakhliga wasaaradda wax ka sheegay وزارة ganacsiga dakhliga ugu badan wuxuu ka soo gala sameynta shatiyada ayuu ka soo gala waxay wasaaradu dirtay ilaa 4 nooc shatiya shatiyada aanu jarno ilaa 4 nooc weeyeen guud ahaan hadaan ka tilmaamo waxaan jarnaa shati aan siino ganacsiyada guud ama waxa la yaqaan general trade qof kuhu doon ka ganacsan kara albaabada u furan dhamaan magaaladana kaas ay haystaan shati la yiraahdo wuxuu buu keenin kara qofka waxna uu dhoofin kara import and export shati la yiraahdo qofka wakiil buu qalo u yahay qaadley ha u ahaado maraakiib ha u ahaado diyaarad ha u ahaado isagana waan siinaa iyo shati la yiraahdo adeeg bixiye shirkadaha isgaarsiinta internetyada kuwa saaqaato marka wax qabadid ugu muhiimsana wasaaradda intaanan ku soo koobnay mid mid baan laakiin u dul istaagi doonaa anoo koobaya dardargelinta shatiyada horumarinta wax soo saarka dalka iyo isku xirka ganacsatada iyo suuqyada caalamiga carab bandhigyada ganacsi xoojinta xiriirka ganacsatada iyo wasaaradda hirgelinta sharciyada wasaaradda horumarinta hal abuurka horumarinta ganacsiyada yaryarka xoojinta xiriirka hay'adaha ka shaqeeya horumarinta ganacsiga wasaaradda bixinta lacago iyo tababaro lagu taageerayo ganacsatada dardargelinta shatiyada waxaan niri wasaaradda iyadoo ka duuleysa shaqooyinka u yaala waxay diirada saartay sidii loo xoojin lahaa bixinta iyo hubinta shatiyada ganacsi ee maamulka gudihiisa ka jira wasaaradda waxay shaqo adag ka qabatay iyadoo wasaaradda ka duuleysa horumarinta wax soo saarka dalka gaar ahaan kalluunka waxay booqasho ku tagtay dowladda aanu dariska nahay ee Kenya gaar ahaan countiga Mombasa ujeedka socdaalkan ayaa ahaa sidii suuq loogu heli lahaa kalluunka dowlad goboleedka Jubaland waxaan halkan ka kaxeynay in raacay ilaa laba shirkadood oo ka ganacsada kalluunka kaa iyo shirkad kale la yiraahdo Jore waxaan ku guuleysanay in markaan countiga Mombasa tagnay waxa ay ajeebka aan ku kulanay waxa kamida suuqa kaga furan ee Mombasa waxay horta kalluunka ka keensataa kasoo import gareysa China waxay noo sheegeen 10 AM 4:10 barqanimo maalin kasta kalluunka magaalada Mombasa uu ka go'a wax kalluuna ma haystaan waxay inagu dhiirigeliyeen in sida u dhaqsiyaha badan aan u keenno kalluunka iyagoo kaliya naga codsaday in aan u sameeyno standardization ama hubinta heerarka tayada quality control-ka isla markii aan soo laabanay wasiirka dadaal badan uu sameeyay ee waxa hadheer wasaaradda wada hadal ay kula jirtay in shirkad gaar loo leeyahay ama company gaar loo leeyahay oo qiyaasaya in madaxtooyadu ka warqabto oo quality control-ka magaalada ama tagada ka shaqeysa taa hadii ay noo suura gasho runtii suuq badan baa kaga xiran ganacsatadeena wax badan ay dhoofin lahaayeen ma haystaan hadeer waa ognahay caqabad baa ka saaran international market-ka ama suuqa caalamiga kulanka marka ay kulamo kale wasaaradda ay la qaadatay hay'ado kala duwan oo dalka ka shaqeeya wasaaraddu waxay diirada ku saartay sidii suuq loogu heli lahaa wax soo saarka dalka ka jira si gaar ah waxyaabaha hadda halkan ku xisan waxyaabaha aan ku dhiirigelinay ganacsatadeena inay maalgashadaan ganacsatadeena inay sameeyaan halkan waa tuqaanan waxa xilwada magaalada caan ku tahay xilwada baasinta dhiirigelinta inay bacs ku xirtaan oo ay sameeyaan instead of ay banaanka ooli lahayd baan ku dhiirigelinay ama kartoomo lagu xirxiri lahaa halka waxa aragtaan dalagyada kala duwan ee dalka ka baxa oo aan u baahan in aad sida aadka looga faa'iideysto waxqabadka kale wasaaraddu waxay ku guuleysatay markii ugu horeysay inay maamul goboleedka ka fuliso ay sameeyso carab bandhigyadkaas ganacsi waxay u suura gelisay in ganacsato kala duwan oo magaalada oo aan is-aqoonin xataa qaybo badan oo kamid ah in meesha la isugu keeno ay halka yimaadaan oo ay ku soo bandhigeen waxyaabahooda kala duwan oo halka qurux sida quruxda badan aad u arki kartaan waxaa sharaf mudan runtii oo iyadan ammaan kale ah in ay noqotay dhacdadii ugu horeysay ee madaxweynuhuna furo madaxweyne ku xigeenna xiro madaxweyne ku xigeen kalena ka adeegto waxa halka xusid mudan madaxweynaha baa inoo furay waxaa maalinka labaad inoo yimid nagala adeegtay madaxweyne ku xigeenka koowaad maxamuud siidaadan waxaa kaloo inoo xiray madaxweyne ku xigeenka labaad runtii waxay dhacda taariikhi ah oo magaalada ganacsigeedana isbeddel badan ka sameysay meelo kala duwan oo tagayna oo shirar ugu tagayna lagu amaanay dhacdadaas sida quruxda badan ee aan u qabanay maamul goboleed ahaan tusaale haddaan soo qaato maalin baan anoo airportka usii socda ma waxaan arkay boor uu meel ku dhegan yahay leeyahay waxaan sameynaa qalabka waxyaabaha qashinka ah baan waxaan u bedelnaa recycling baan sameynaa qashinkaanu dib u isticmaalnaa
ماشي وان راي أضيب أضيب وفديه وحنقول رجال ماشي المسؤول كحول الجبر وري أورنا لك بعماشي كشقي سكت بعسكلا يدي وان وعي عربان دقيت كمان كمان قبل وحنقول رماشي أنت عجنا هاي أنت جوكتها بل ويشكت وان ضوني وان كاني وحنقول إيش راح برامج كماشي أحكي وضرب فيها وحيت هالأبور كسان الله يمد وحن ربع إن قشن كمجال هذا اللي بي إن الأروريو بنعس عصبنا عن كسمائي وحنقول بري إيك على وزارة النووي مو زاردة نقول تبي تحكوا إير برنامج كان وبرنامج الرادين إنه وأنا هلا ورده لرب إن لا تهري قليه جن عصير يا رك النوع عصو كلا بيكوس جن عصير أنا أنت بدن وبريسي باست إبر واحد كلمة قانا جن عصير ده وحكوا إير برنامج وان كلاش قاين إن عرب بنجاد عرب ما إنا قبرنا وحكوا سمين وحيت رأنا بنجاد وح أنا ما جرنا أول نوملي أنا وحيد قصاب بنجاد باركي بان أصميني وحن أصميني جاري ألعبته أصو قاعد لها وحن سوي إير مالك هاس هي عزومي أنا وجد كأمي مستعي إني جبدة تاجر صيام gabadhi hadda waxa u soo ragashay in qalab looga keeno Japan oo hay'ad soo la yiraahdo GIZ ay bixineyso inay hesho waxa u soo ragashay in meeshii meel ka weyn dhul ka weyn la siiyo hadda dhismihii dhulkii baa u soo socda waana waxyaabaha aan rabno in dalka lagu dhirigeliyo hal abuurka adduunku wuxuu ku hormaray ma aha ganacsiyadan wax la keeno ma aha waa wax dalka gudhiisa ka baxa qofku u soo saarto haddana waxaan rajaynaynaa inay noqoto ganacsato la rabo in dhaqaale lagu taageero shaqaale cusub ay ku qorato inay hesho bishan December gudaha xiisada ayaa maanta ka taagan gobolka Sool kadib markii qof shacab ah lagu dilay halkaasi dilka qofka shacabka loo geystay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Horfadhi ee gobolka Sool waxaana la sheegayaa in dilkaasi ay geysteen maleeshiyaad hubaysan dilka waxay warar ku sheegayaan in uu la xariiray aanooyin qabiil oo horey ugu jiray deegaankaasi balse haatan waxay u muuqataa in ay soo laabteen aanooyinkaasi qabiil dadka tuulada Horfadhi ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaas ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa maleeshiyaad ka soo kala jeeda qofkii shacabka ahaa ee dilka loo geystay iyo dadkii ka dambeeyay dilkaasi dhinaca kale waxay wararku intaasi ku darayaan in wax garadka iyo odayaasha magaalada Buuhoodle oo hoostaga deegaanka dilka uu ka dhacay ay halkaasi ka wadaan sidii loo joojin lahaa xiisad halkaasi ka dhalata ay xoogan ayaa ku degay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan Aisha Ahmed Roble ayaa ka warramaysa qodobkan warar inaga soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ay xoo ku degay qaar ka mid ah gobolka Hiiraan ay xayaa shalay ku degay deegaanka Xeel Jaale ee magaalada Beledweyne ayadoo ay markii dambe dadka iska kiciyeen kadib markii ay rasaas ku rideen dadka beeralayda ee ku nool koonfurta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in uu beerahooda xalay ku degay ay xaasi iyagoo sheegay in ay cabsiga xoogan ka qabaan in uu dalagyada ka baabiyo ay xayaa isbuucyadii la soo dhaafay waxa ka cabanayay dadka beeralayda ay ku dhaqan gobolka Galgaduud waxaana ay haatan u muuqataa inuu ku dagay qaybo kale oo ka mid ah dalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay mowqifkiisa doorasho la filayo inay ka dhacdo dalka 2020ka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo bandhigay mowqifkiisa ku aadan doorashada soo socota ee Soomaaliya ee la filayo inay ka dhacdo 2020ka isagoo wareysi siinay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in mowqifkiisu uu yahay in 4.5 wax lagu doorto ilaa iyo inta la sameeyo tirakoob dadka isla markaasna doorashooyinkii hore ee dalka ugu dhacay la qurxiyo waxaan jeclaan lahaa doorashada inay u dhacdo in koow marka ugu horeysa ay u dhacdo in la helo si inta dadka laga tirinayo oo Soomaali tiradeeda lagu ogaanayo oo deegaanada ay ka xoroogayaan in 4.5 key la isku doorto state kina la aado oo state nin walba oo doogan doorashadiisi uu tago 4.5 na lagu doorto maya Soomaali hore rabo ayadii baan qurxinaynaa maalinta tan tii ka horreysay 16-kii waxaa wax soo doortay oday kaligiis 16-ka kontani kuwa waa soo dooray maanta dadka badan baa dooran kara jaaniskeeda ahayna 100 baa la gaarsiin karaa deegaanadii baa la badin karaa 77 xildhibaan baa Koonfur Galbeed lagu dooray maanta waxaa lagu dooran karaa xudur waxaa lagu dooran karaa marko 3 gobol baa la kala geyn karaa ayadii baan xoogaa waxaan qabnaa in la sii qurxiyo oo meel fiican la sii gaarsiiyo hadalka madaxweyne Lafta Gareen ayaa u muuqda mid ka hor imaanaya wararka sheegaya in madaxda dawladda ay doonayaan muddo kororsi maadaama isaga uu ka mid yahay maamul goboleedyada taageersan dawladda Soomaaliya guud ahaanba saaxiibayaal waxaan jeclahay inaan intaas ku soo gabagabeeyo guud ahaanba waruhii dalkii dibadda naga soo gaaray anigu Cali Ciise Xuseen ayaa halkan kala socodsiinayay warkan warkii saxiga dhur wanaagsan